kamid ahaa aasaasayaashii dhaqdhaqaaqa hubaysan ee al-shabaab. Waxa uu soo noqday ninka labaad ee ugu sarreeya iyo afhayeenka kooxda. 48 saacadood kadib markii uu dowladda isu soo dhiibay ayaa waxaa la hor keenay warbaahinta. Robo waxa uu sheegay in uu al-shabaab ka baxay muddo 5 sano iyo 7 bilood ah ka hor, kadib markii ay iskhilaafeen. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf aqiido. Khilaaf aqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta dadka iyo dalka u adeegaynin. Robow oo lagu garanayay in uu hadalka heli ogaa, maanta waxa uu akhriyayay qoraal daabacan oo u muuqday in loo soo diyaariyey. Lama ogaa halka uu ku dambayn doono aayaha Robow iyo waxa ay dowladda Soomaaliya ka yeeli doonto, laakiin dowladda ayaa sheegaysa in madaxda sare ay tahay in ay go'aan ka gaarto. Barnaamijka wadahadalka iyo inuu asaga dib inuu laabto oo shabaab uu la dagaalamo oo rabo iyo inuu rabo inuu caalamka meel ku geli karo tago oo Muqdisho ku noolaado ama dowladda Soomaaliya uu ka mid noqdo waa mid asaga iyo wasaaraha iyo madaxweynaha si gaar ah ayaga mas-uuliyiinta naga sarreyso ay wadahadalka ka wadahadli doonaan dowladda halka noqdo. Hadda xuquuqul aadanaha ee Human Rights Watch waxa ay sheegaysaa in Robow uu lahaa kaalin hogaamineed xilliyo ay diiwaangeliyeen xadgudubyo badan oo ay shabaab ku geysteen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ugu baaqday in ay baaris ku samayso doorkii uu Robow lahaa. Dabtii sharciga caalamiga ah waa iska cadyahay, waxaana mamnuucayaa in la cafiyo kuwa ka mas-uulka ah dembiyada waaweyn. Marka Sheekh Mukhtaar Robow waxa cad in door muhiim ah oo hogaamineed uu ka hayay ururka Al-Shabaab xilli aan diiwaan gelinaynay dembi culus iyo duqeymo aan kala sooc lahayn oo laga geystay goobo ay degan yihiin dad shacab ah. Marka dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay baarto kaalinta uu ku lahaa Sheekh Mukhtaar, ayna xaqiijiso kuwa ka mas-uulka ah xadgudubyada aan wanaagsanayn ee ka dhacay Soomaaliya in aysan awoodin in ay ka baxsadaan ciqaabtooda.